ilaah uu idinku sharfay inaad ilaahay la hoos gashaan oo baryada ilaahay aad badisaan, ilaahay idinku garab galo. Innagana waa idiin ducaynaynaa insha allah. Mid yar oo ku waxaan wadanka waxaanu ku aragnay oonu ku faraxsannahay oonu aada iyo aada ilaahay ugu mahadinaynaa, nabadgelyo waxaan oran karaa anigana mujaamale iga ahayn oon cidna ugu dhowaanaynin oo cid garaada kugu siinaysay cidna aysan jirin, meel ay ka jirtay adduunka inay yartahay nabadgelyada halkan taalla. Muddo waxaan u maleyn 2 sano mise 3 sano ka hor baan qolo reer Qadar isa soo raacnay oo niman culimo waaweyn oo dakatri ay ku jiraan. Eraboorka lanaga soo dhaweeyey Sheekh Ismaaciil iyo aanu ku soconnay iyo jamaacadii dacwada si wanaagsan baa lanoo soo dhaweeyey, gaari fiican baa lana saaray. Markii aan xoogay soo soconnay oy arkeen wadooyin iyo taraafik iyo askar wadadii kale hagaajinaysay iyo markii ay arkeen dhismihii iyo ayay af carabiga ku sheekaysanayaan, ninkana wadaana af carabiga wuu yaqaanaa mana oga inuu af carabiga garanayo iyagu. Waxay dhahaan subxaana allah, hadii bilaad fiha xukuuma xukuuma ka jirta, waxaanu maqalnayba in meeshaasi waxba ka jirine. Ninkii Ismaaciil baa loo jiray oo gaariga nagu waday oo markuu xantoodii maqlayba wuxuu yidhi Sheekh Cabdirashiid, waxaan doonayaa nimankan inaan suuqa sii mariyo, ma sii marin karaa? Haa, ina mari baan suuqu nagu leexiyey. Saa waxay u tageen lacagtii oo kurjada kurjada oo iska taaltaal oo weliba goor duhuray ahayd oo dadku kala rawaxeen, wiil yar intuu la joogo weliba intuu lugihiisii saartay iska jiifo hurdaba. Waa maxay waxaan? Waa lacag baa la yidhi, intaa doontaad heli karta. Haddana markaasuu na leexiyo suuqii dahabka oo ay foodle yar joogto dadkii kale ka rawaxeen, waya madaxay qabsadeen. Wallaahi bay dhaheen amniga meeshan yaal, inuusan wadankeenna ul Qadar baanu ka nimid oo dowladda ka taagantay. Waxaa ilaahay baa laga helaa, ilaahay baa keenay amnigaa, ilaahay baa keenay. Xogay bani aadamku markuu amni iyo barwaaqo iyo uu dareemana duqyaan iyo xogay talaxtag yaa ku yimaada. Kalaa ina linsaana la yadqa an ra'aahu istaqna. Horta in ilaahay aan ku shukrino, in ilaahay subxaana watacaala waxa ugu muhiimsan ee ugu muhiimsan waa amni, amni istiqraar. Kaasaa ilaahay na siiyey wadankeenna aan ku aragnay alxamdulilah. Aada iyo aada inaan ilaahay ugu mahadinno. Mahadda ugu weyn een ilaahay subxaana watacaala aan ugu mahadinaynana ay noqoto inaanu ku shukrino, wa shukruhu daacatuhu, daacadiisa in aynan keenin arintaas iyo amniga iyo istiqraarka in aanu rabbigeen subxaanahu watacaala aanu ku cashino. Alxamdulilah khayrka aanu ka aragnay madaxda intaanu la joognay, wasiiradiina soo booqanayay, in dadaal xoog le lagu jiro oo aada iyo aada u weyn sidii looga hortagi lahaa wax alla waxa diinta ilaahay ka hor imanaya, fasaadka iyo fisqiga iyo fujuurka adduunka meel kaste ku faafay sidii looga hortagi lahaa, oo khamriga ay ka mid tahay naga farxiyay wasiirkii arrimaha gudaha xalay noo sheegay in dagaal xoog le lagula jiro mukhadiraadka oo la og yahay dhibaatada maanta ay tahay. Marka warkuusan ila sii talaxtegin, waxaan socodkeenna uu ahaa inaanu idiin mahadcelinno soo dhaweynta aada iyo aada u wanaagsan iyo qalbiga furan in loo kala hadhin xukuumatan wa shacbana loo kala hadhin, inaanu idinku mahadinno, inaanu idiin sheegnayna, idiin ducayni, ilaahay idiin barinay insha allahu tacaala. Ilaahayna subxaana watacaala hormar.